kumanaan ka mid ah bulshada ku nool magaalada Burco oo isugu soo baxay barxadda xarunta maamulka ee gobolka Togdheer ayaa ku muujiyay dareenkooda ku aadan taageerada dooda baarlamaanka Ingiriiska ee qadiyadda ictiraafka Somaliland. Haddaba qaar ka mid ah bulshadii isu soo baxa samaysay ayaa bulsha TV wax ka weydiiyey dareenkooda. Maanta waa maalin weyn, banaanbaxana waxa weeye qadiyadda Somaliland ictiraafkeedii golihii baarlamaanka ee Ingiriiska ee soo bandhigay. Baan bogaadinaynaa, u mahadnaqaynaa iyo bulsho weyntaba. Burcana waa meeshii lagaga dhawaaqay goonistaaga Somaliland 18 May 1990. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi. Somaliland maanta waxay gaadhay guul iyo hambalyo. waxaanu leenahay Somaliland socotay, waxaanu u sheegaynaa Puntland-na, anigu weliba Soomaaliya isku sii wadan ma reerka Puntland la yiraahdo, inaanu macal dumarka iyagu askar aanu ciidanka wada nahay oo ha ku soo habayaamina. Somaliland guul, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Somaliland guul. Waxaa joogo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, ardaydii, shaqaalihii weynihii dowladda, ururada bulshada. Haddaan anigu iska hadlo, waxaan ahay maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Togdheer oo ah iskuulkii magaalada ugu horreeyey ee qadiimiga ahaa ee hanaqaad badan ka soo baxeen siyaasiyiin badan, haldoor badan. waxaanu farxadda kala qayb qaadanaynaa anigii ardayda hareer taagan oo goobta jooga, farxadda muujinta mahadnaqa baarlamaanka Ingiriiska oo ka dooday aqoonsigayaga Somaliland. aad iyo aad baan u soo dhaweynaa ictiraafka Ingiriisku noo qabtay. soddon sanado Somaliland jirta baad nugaalna kaga taagnayd, marba lahaydeen Somaliland ictiraaf maayo. Muuse Biixi baa hoog loo dhigay, weeraad faraa nagala baxda hoostaada weeraad eegtaa formaati. magacaygu waa Mahadi Maxamed Faarax. waxaan doonaynaa inaan aqoonsigayga helo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. waxaan soo dhameynayaa xildhibaanka Gaafi Nugulisoom iyo xildhibaanada kale ictiraafka Somaliland. guul baan lahay, guul guul. soo baxana waa soo bax ay muwaadiniintu ku muujinayaan shucuurtooda. Somaliland waa dal madax bannaan. dee maanta annaga dee waxaanu nahayna dal Soomaaliya iyo adduunkaba ka madax bannaan. subaxna waxay ku muujinayaan dhalinyarta iyo dadkani shucuurtooda muwaadinimo. waxaan leenahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato. dhammaan waxaan u wadnaqayaa ardayda iskuulkayga Togdheer, maamulaha iyaga, macalimiinta iyada. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. maanta waxaan ku leeyahay dee Somaliland way tashatay. dabarka waxaan leenahay dee walaalaheen dee waxbaa naxaga xaginnin sharafta ka raaco idinkuna cumaamadda iska ridinay dee Somaliland iska sii daaya. waxaan gudan salaam iyo shacabweynaha jamhuuriyadda Somaliland meel kasta oo joogan gudaha iyo dibadba, gaar ahaan gobolka Rag ee gobolka Togdheer baan salaamayaa. waxaan salaamayaa isu soo baxan saaga halka dadkan isugu yimi. kelmada waxaan leeyahay Soomaaliya iyo farmaajo, kelmadna waxaan leeyahay Somaliland. Somaliland iyo shacabkeeda iyo madaxdeeda waxaan leeyahay nabadgelyada soddon sano lagu soo caanamaalay adkaysta insha allah bismillaahi kariim. taa waxaa labaysa jamhuuriyadda Soomaaliya hadaf ay u dagaalantay, hadaf ay u gooday, ee loo rogmaday, ee Soomaaliya u duntay, ee loo go'ay, ee looga go'ay Soomaaliya loola dagaalamay, ee cadowga looga soo dhiciyay Soomaaliland. hadafkeeda wadadeeda loo marino lama hayo baan leeyahay, oo madaxda Soomaaliland lagama hayo wadadeedii mara baan leeyahay. farmaajana waxaan leeyahay waa deenaa kala qusnaan halkana qoomala aanu niyo. marka hore halkan waxaan uga mahadnaqayaa golaha baarlamaanka ee waddanka UK oo soo bandhigay doodii laga aqoonsanayo Soomaaliland. marka hore iyagaan u mahadnaqayaa. marka labaad waxaan leeyahay ha sarreeya calanka Soomaaliland, cadowgeennu ha jabo. dowladda Soomaaliya waxaan leeyahay waa timir xabaal taalla, waynu darsanaynaa haddii ictiraafkeena sii waayaan. farmaajana waxaan leeyahay ilmaadeena waxaan nahay dad Soomaaliya ayaanu nahay, wal ictiraafta noo oggolaada oo na sii daaya, dad wada dhasha baynu nahay, cadibaadana nagu haysaana nada sii daaya. waxaanu leenahay ictiraafta Soomaaliland waa muqadis weeye, muqadis weeye, walaala sii daaya ictiraafta Soomaaliland. ducaya habaarba way ka tagtay, cid uma baahna ictiraafka iyadoo bilaa hadal ay qaadanaysaa. waxaan leeyahay anigu kelmadda aan halkan u imi ama aan meesha goobta u imi waxa weeye xildhibaanada iyadoo laga hadlayo Soomaaliland, laga hadlayo ka hadlaya xisbiyada, waxaan leeyahay war maaha tani tii xisbiyada, waa tii dowladda Soomaaliland wey. waxaan maanta raadinay ictiraaf, raadin baanu hay, waayo waddankayagu annagu waa ka gaar Soomaaliya. marka Soomaaliya waxaan leenahay annagu xabar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno, xadkii laba dowladood iyo xuduud baa noo dhexeeyay. Soomaaliland socdaasho samada dusheeda iyo xidiga ay ku socoto soo noqona mayso sinaan iyo walaalnimo aan kala sarreyn jirin. waxaan leeyahay maanta farxad weyn bay noo tahay, Soomaaliya ku qusatan leenagu maanta. aad iyo aad u tahniyadeydina yoomka maanta ee aanu ku helay xornimada. aan usoo bixinay qadiyada madax banaanida jamhuuriyadda Soomaaliland, waanu ku taageerno baarlamaanka Ingiriiska oo dood ka yeeshay
madax banaamada Soomaaliland maanta halkan waxaan u muujinay inaan dareenkayga muujiyo muwaadinimo waayo hadday 100 sano gaariso anigu ka qosamaayo in Soomaaliland ixtiraaf helayso barbaajina waxa leeyahay warin maadeere kala qoosan aan kala qoban laano maanta aad iyo aad bay qadiyadeedu u kacsan tahay maanta aad iyo aad bay shucuurteedu u kacsan tahay waxaan leeyahay jamhuuriyadda Soomaaliland horo marban leeyahay waa fahmi kay saxirsi bulsho tv burco